Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer oo kulan la qaatay beeraleyda gobolka Togdheer ayaa ku dhiirigeliyay beeraleyda inay ku dhiiradaan sidii ay dalka iyo gobolkaba wax soo saar ugu sameyn lahaayeen. Waxaanay wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland uga digtay beeraleyda gobolka Togdheer inay xidhaan dhul aanay wax soo saar ka beerin. Waxaanay wasaaraddu intaas ku dartay haddii beeraleydu aanay muddo sanad ah aanay wax ka beerin in dhulkaasi wasaaraddu la wareegi doonto. Ugu horeena kulankan ay wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ee gobolka Togdheer la yeelatay beeraleyda gobolka Togdheer waxaa ka warbixiyay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer. Waxaynu saaka dah furaynaa oo bilaabaynaa qodaalkii fasalka gug ee 2022-ka. Waxa weeye beerihii baynu bilaabaynaa qodaalkoodii 3-20 meelood baynu ka bilaabaynaa oo la beeri jiray. Beer baa ugu horeysa qoyta kaba dheere abeeselay boodlay booraamo boramarkan kusoo noqda aadan saleebaan aw maageer wadada dheer wadada godorka kala dhac haqaya malaas booraamo boodlay waa sheegay balli xagaa iyo wixii la mida waa 3 qudac dheer. Haruurkii baa laynaga rabaa inaynu beerno, galladii baa laynaga rabaa sidaynu beeri jirnay, digirtii sisintii waxaynu kaloo maanta ku kordhinaynaa ciddii awoodda qamandi dhulkii walayna haystaa beeraley. Waxaa la leeyahay moos meelan iyo siligu maa lagu xidhay waxba laga beeri maayo. Waxaa maanta la tijaabinayaa go'aan ah oo wasiirkuna nagu amray wasaaradda beeruhu Axmed Muumi Seed in sanadka ciddii wax beeri weyda sidii amarka madaxweynaha dhulkii dowladdu kala wareegiso oo noqonayo dhul qaran. Sidaasaynu isku ogeynahay. Halkan waxaa kale oo taagan baabuurtii 6 ee wasaaradda beeraha qaybta ayax wasiirku amar buu bixiyey. Anagu haddaanu wasaarad ahaan nahay ma anagu dhulka ma beero, laakiin waxa beera beeraleyda. Annaga xilkana saarin waxa weeyaan hogaamin xagga cilmiga, haddii xasharaad tahay, haddii xilliyada la beeriyo, haddii mataqaanaa midhaha dalkeenna ee horumarka markaa kulba loo baahan yahay. Ayakuna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a beeraleyda gobolka Togdheer. Waxaanay soo dhaweeyeen qodobada ay wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer ka soo saartay. Waa la soconaa duruufihiis, waa sarcaynaa, waa dadaalaynaa, si mug iyo miisaan labaan ugu dadaalaynaa, u sarcaynaa. Anagu waxaan ka mid ahay bulshooyinka beeraleyda ah wax beerta. War waa beeraynaa, waana beeri jiray, diyaar baan aanu nahay. Waxa kaloo aanu soo dhaweynaynaa dhulkii la iska seeranayay dowladdu markii ay tidhi waxa weeye seeraheedii ahaan mayso, aad baanu yar u soo dhaweynaynaa. waxa weeyaan dee beeraha horena waan u beeri jirnay, iminkana xilli waqtiyeedkeedii ayay timid. Gacantaanu ku haynaa waan bilowno, waa beeraynaa ilaahay xamdigii. Cid wal oo kalena waxaan ku boorinaynaa in la beero oo dhulka wax lagala soo baxo. Dhulku wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Waan taageerayaa, waan soo dhaweynayaa. Aad ha loo shaqeeyo dadkan iyo gobolkana wax lala qabto. Dadka beeraleyda ahi aqoon bay hayaan, dadka waxbartayna aqoon bay hayaan. Waxaa loo baahan yahay in aqoontii laysla kaashado. Iminka sida ogtihiin hadda waxa laga sameeyey gobolka, ma had cilmi baarise oo ay ka mid tahay kulliyadda jaamacadda Barcoo beeraha. Kulliyaddaasi waxay samaynaysaa cilmi baaris dhan kasta leh beeraha ha ahaato. Anagu jaamacad ahaan jaamacadaha wadanka jira iyo iyo wasaaraduhu iminka waxa ka dhexeeya xidhiidh wada shaqayneed. Waxaa la baadhayaa aqoon baaris sidii sarca iyo wax soo saarka dalka kor loogu qaadi lahaa. Ugu dambeyna kulankan ay la yeelatay wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ee gobolka Togdheer beeraleyda ku dhaqan magaalada Burco waxaa ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer Cabdiraxmaan. Ku amaanna isuduwaha wasaaradda beeraha firfircoonida dheeraadka u hayo beeraleyda, anagoo kula berber taagan lana fulinayna awaamiirta kasoo baxaysa wasiirka iyo madaxtooyadaba in wax la beerto, dhulkana wax la gashado ayaan kula berber taagan nahay. Waxaana leenahay dhammaantiin aynu isu garab taagno sidaan wax u beeran lahayn. Cabdiqani Bafo, Telefishka, Star TV, magaalada Burco.